الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى اللهم وسلم على حبيبنا ونبينا ورسولنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام أيها الأحبة، إن شاء الله تعالى ما بسين لوذاقي محرمات في الصيام وغيره وحيابها إله سبحانه وتعالى كحرمي وفق مسلم كا يجبرت مسلمة ده صوما يحدث صوما عينب وحيابها أن حبه ناين أو إله سبحانه وتعالى كحرمي حدي أس صوما ين حرام كويتا حدي أس صوما عينب حرام كويتا ويل بمركوس صوما ين إيدي إذا مركا دورنتا وحيابان حدونا حشيغ دون أو محرمات في الصيام اللي أرو حدو سسو من يسون جي مبريايان، لكن أجركي إيو أبال قدك سون كاس لوكو حرر لحاي يمركا والكو ديمان حدو سسو بيونا سو منادوي أما أي سو مناني وحيابو إلهي سبحانه وتعالى حرمي يفرح لغالي سيدي بمركا دي أدو سو منتو إيو حدو أدن سو منايني وحيابه إلهي سبحانه وتعالى كو حرمي anta soo dhan banaanka sa ku maraas xilliga soonka markay amal la soo biyo Allah subhanahu wa ta'ala dan ku dhawaadas amalka la lama laabay ajarkii abaal gudka ad ilay orodis ad ku lata laakiin lama laabay hadii ad dinba ad galon wal ilay subhanahu wa ta'ala usoo ko xarame fara ad la galon dinbiga meelo ku dhalad lahay usoona lan lama laabay sida bil ramadaanka عبادة لان لام اللابو أجر كي أبال قد كي إلاي أرادس أدو كو هلاس لان لام اللابو يحدن الذنوب تي إلاي أرادس أدو كو غالي وبنا أدن كادو كو غالي أما نفسد أدو كو غالي ولا أم إني نواتوي أنسو بدوي أما أنكو حضا لوي لكاري وصونا لام اللابا لكو ديكي دين بيغاز وحيابها محرمات في السيامي إيو غيره هلق أدو صومان تا أو إلهي سبحانه وتعالى نو ممنو أني أنه صوبنا ama ku hadalna ama farax la galna xilin uu soo magnay iyo xilin uu soo manaynay eedii eedan badan yin insha Allah ta'ala qayb iyo kumida iyo ku sheekayaan waxyaaba ilay subhanahu wa ta'ala hadka muslimke ku xarimi xiligu uu soo magnay mayba kumida ala ghiba hanta kumida mar in qofka la xamado walu ku sheego hanta sheega unku dorono dadka muslimiinta iyo aan dareemana kumida ta dad fara badan ma beeraase shay oo markii hangna u seeyo iyona hangna inay malayaan ya jaran mayba kumid ee waxyaabahaas qaybadaas oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala quraankiis ku xarimay nabiyullaahi muhammad alayhi salaatu wasalaam ahadiisna ku xarimi adoo oo dhan magac jahayto hidbuuji ama soo markii uu soo meelaha surumo adana latan hibilow ha hadlay magaga hay mar dhamadaaso tanto isku guuy dhigti isgubay adoo markaas hantin xaaragnimadii ad ugto iyo haddana si xalaal sadahayte mayba la tamarka tanta isku guy ama ma dhamadaas haddii magaaga haynay magaac la haye ma dheer daad ya kale mar taasna mayba tilmaamaysa iyo hadalada noo as oo kala in hanti ilaahay ko xarami ad haddana farax la galay oo haddana si xalaal sadahayte xilliga ramadaankana ka sii doranto ba mar nabiga sallallahu alayhi wa sallam may baaray hanta atadruuna malagiba gordaasana hanwala leeraw yari mark hanwala leeraw gordaasana ashaabtu may baarayna allahu wa rasuuluhu a'lam unum gordaan alle iyo rasuulkiis iyo gordaayan nabiga sallallahu alayhi wa sallam may baaray han may baaray dhikraka akhaaka bima yakra lam walaalkay muslimke inni adu ku tilmaanto ku sheegdam wal usuqoon sadaw wal usuqoon sadaw oo nacban ama maga usuqoon sadaw ama koofir usuqoon sadaw ama sirtis ada sheegdo usuna qoon sadaw lan kun sirta ma in fuki usilay xamati marka asaabta ma beer rasuulka ilaa ku waran balan ku walaalka ee wala aan ku sheego hadii usi iyo ku waran nabiga sallallahu alayhi wasallam maray wala usi iyo hadii ada ku sheegda xamati hadii wala ada ku sheegas hadii usan haynana ku been abuuratay misbadatiyare nabiga calayhi salaatu wasalaam lankun wala usiiye iyo ma beertay hibilow sida isudu waay yerti xamati haddii wala adag ku sheegasoon usuuba hanaynana
misbadatay marka sidaas darteed marka hantana eedi idan doranta suubana alayhi salaatu wasalaam hamiinkii la dheelmiyay mayba maray usii jibriil isla dareeran qowmun lahum adafaarun min nuxaasin qolo oo markaas idi dhadheer leh idoojuna maar ah yaa maray marka iyaga mishuuna wujuuhahum wa suduurahum iyo ishogaayan wujuuguna hogaayan hibidkuna hogaayan mala iyo dhiiga wijiju ha ku baan dad iyo le laysku salladay laysku inkaaray oo iyo la is-adaabayan marka idi dhadheer oo maara leen wijiga ku hogaayan hibidka ku hogaayan naasuguna ku hogaayan iyona saasa ku adaabayan nabiga calayhi salaatu wasalaam jibriil weydiyey ma baray yaa akhii yaa jibriil man haa ulaa'i qoladan ay haayeen yeer marka qoladanno ido dhadheer laho idoojona maarto wijigi iyo hibidku isku hogaayan ay haayeen jibriil calayhi salaam ma baray alladiina yaakuluuna luhuuma annaas dadku may buway ido dhadheer leh oo maarto leh wijo isku hogaayan iyo hibidku iyo suduuridu hogaayan dadkii bani aadinka aamayan hilbojo aamayan waa marka ilaahi subxaanahu wa tacaala may be qur'aankiisu soo ku eray walaa yagata bacdukum bacda axadkiin axadka kale ay xamanay wal ay ku sheegnay an yuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu ee lan isan siin kumida ariijo ama walaaljay ama walaalis haddii usoo dhamido meydkiis waa ku hilibyay aan la ka era ogolaada u jire walaalkaa dhamaday meedkiis waa ku goosoy usoo oo marka bani aadin u siiyey hilbooya eeranku aan hadda la kara kuran ma ah ma korta fakarihtumuu naasan naam marka iyona hantana naare nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha kumid ee saxaabadiis iyo usuuba dagaal ama ghazwa la ka jara ya ashaabi rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam ya wal haku ure wal bakte eediyadun uraw oo xataa asaabta qaarjo mandaheen markaasa walaan sidxan urahay maxaaye ereena dameera meelun yaale ama dad bani aadin anta ku dhamada is ereena meel kasta laku weydii marka baktina meele miyaal walleh urahay nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam weydiyaan oo silan waxyooday rasuulkiina walaan sidxan uraayan oo meelunna bakta miyaalo diniyaalkana dameer ma ku dhamane bakti iyo gaal iyo loo iyo irin wal anta bakti ayaalna maleen walaan sahan uraan maahay nabiga sallallahu alayhi wasallam meeray walaan sida isan un ureydano qaar isan siin kumid xataa laman dahin may buwaayeen dadka xanta xamadan dadka muslimiinta hilbojo aamaw waxyaaba maalinta qiyaama iyo irzaaq iyo unto ama hunguro lan ku dhika waay baktigaasu mar subana alayhi salaatu wasalaam may beeray maalin maalmaha kumid ah oo haddana dagaal la ka jara yaa saxaabida saxaabi kumid ah yaa mayba mas-uulun ku dhigay ciidamada anti usa hunguran karay ashan karay dhugunsoya anti hanta eedi eed ondoronta waxyaabaha kharja una inay malayaan hang inay marayaan anti hang ata mayba eray saxaabigaas ini raashin ama muslimiinta oo ciidamada anti biihan ororo raashinkan karay xilligaasna raashinka maba laku kariyaay gurinyuugun iyo dhuxulun iyo waxyaabaas laku kariyaa marka dhuxul iyo gurinyo iyo waxyaabaas waa laku kariyaa un eedi eeda dhibaato lan kula kulamay uunki iyo afuufowki iyo oolabki iyo waxyaabaas marka lakula kulamay maaha saxaabigii geegadhan digaal si lanka jaray lan dareeray leeya digsiga markii dabka saarayba dabkiya marka agtisa isku jiifiday hundurmi la tabti marka saxaabigii asaabi rasuulilaahi sala allahu calayhi wasalam moonfilan qiibiyey khubusa lan qiibiyey ama ruuti lan qiibiyey injig iyo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam an qiibiyey markaasa may beeran rasuulka ilaahiyo iidaanga fadaan maraga fadaan goosaara fadaan goosaara fadaasan ahaa horeba un goosaarateen gari marka goosaar hore an goosaarateen goosaarkin qabtan gari marka rasuulka ilaahiyo goosaar ma qabno goosaar qabtan gari marka may weelay intii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam inin koynaya mayba aan seedana lankii dabka shidaayay hunguri kariyay yaan seedan markaasa mayba ereena rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalaam lankun mayba mas-uul nin ku dhikay ini raashin nin kari usuun waakoonta isku hunduray kuwaranba yareen marka hadda hadalka noocaas oo kale kuwaramaba hanga
lankun usuun raashin kariya la eri usuun antaba hundurmi ko sabti hundurmi sabti ya khan ea lak eri nabu markin koyan goosa rafadaan iyo eren isla markin meban ibi ruutu injik ama khubus ama moonfin qeebi ama anjeerin qeebi markaas ma baray lan walba isalsiin kumid ee istakin ilko tufoysu deer marka nabiga kaleey salaatu wasalaam lan walba isalsiin kumid ilko tufoysu doy markaas ma jira rasuulka ilaahay ha isan suugidina qabtan lan ko walaalkiin hunduray yama baartan lan kun marag nin kare arni usun isku hunduri xamatan hilbuuje aan tan marka way inta lan ku bedbaado kor marka sadaa lan ku bedbaade xantaas marka nabiga sallallahu alayhi wasallam tanu dhugin suuba Hafsa bintu Umar haaski sahayti Aisha haaski sahayti Safiya haaski sahayti Juwayri haaski sahayti haasas iyo osagal ka meeli haas ku kulmaano bilan les la qabon xanuunga is fiiras xanuunga is yasas xanuunga midba mid kale marka eedi eden liidas nabigo Aisha la fadhi iyo Hafsa meel dheer hugu marti marka meel dheer hugu amal ya marti markaasa Aayishi xabuuday markaasa may bartay xasbuka ya rasuulullah Hafsa Hafsa may ba koko filana gibir gaabamo alla gaabana tanglay yaartay marka iyo markaas in li jeeda marka liidow iyo liidas gibirtaas iyo la laqaba markaasa may bartay Hafsa bilaamay gaabamo gaabana ma gootan hibiro midowyo hibiro fayliyo hibiro suduway hibiro itshemaya walaas dhan xam markii lin fiiri hadalkaan oo nabi Muhammad (alayhi salaatu wasalaam) usun ka jawaab doon Hafsa gaabana yarti markii Hafsa bilaamay gaaban bilaamay sanwiimo bilaamay suuro doron lan oo markii jireer ew lan suduu hadii aad gugguraas aad aragto xanga ka dhirigaayt hidibo muslimiinta daagaayto markii nabi Muhammad (alayhi salaatu wasalaam) may baray ya Aisha innaka qulti adamay ba ku hadalay kalimatan kelmada ku hadalay law muzijat bimaa albahri laga yara dari marka la ilaha illa allah aisha kelmadu yar ada ku dhawaaqday oo mina Hafsa gaabanta hadii badda ama maanyada biyo jadda laqlasi biyo dhinaw maha ama hadda urahay maanyada dhan door sooma laayteen marka kelmada sidii aan xuntalay maanyada dhan door sooma laayt ayo la xibba marka xantaas iyana lanka marka usu soo manyan soon jeme buriyas laakin xilig usu soo manyana haaranga ku eto xilig usu soo manaynayna haaranga ku eto haddi usu soo manyana dad xamadona marka amalki iyo salaadi iyo soonki iyo waajibaadki ilaahay saaray usu gududay ajarki iyo abaal gudka alla oroodis usu kulahay iyo marka walkunus gaamiyan ma soon jo haddi geeg dhan dad ad xamato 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 soonka ma buraw may kale marka lanka muslimka ee lan baahnaa intii uu isku ilaali xiliga uu soo manyo iyo xiliga uu soo manayn an namima arante lamaado an namima isku dir alaare rufiyaanama dad lan shal dab qaado lama muslimin oo dhatiyo lu ku faa'iideysto fidna lu ku riida lama qofood is qaban lama diris ee lama tuur lama qabiil lama wadan oo muslimin ah oo rufiyaanama dadaba hadal la aku qaadadeen amni siyaasi uu dad kale leey rufiyaan leey maaha muslimiinta sirtiyo iyo jaajuusti iyo waxyaabaha sa suubiyaan intaas oo dhanba marka waa mujrimiin waa marka amni siyaasi oo dad kun oo shaarboon ugu biino dawladda aan shaqeeyayno masaajidaha aan tukadaayno dadka oo duruusta akhriyaan leey dhugun sidaayno dawladda aayahay madwiina wal ka sheegahay rekordka jeebka in ka jiro ama qalanka horta hadhikaayo wal leey ko duube marka aad wal ko duub malku yaaba lankaad wala ko duub intuu isu kiiro ma kaas ma kiiro usub bahay lanku isu kiinaan jiye lanko kale lanka indira dab markii allah la markii dab la kasiyo ba ma jira aad ma halay laata hadalkii ka la keen shida marka haye kooran bahay dadka khaar asada araan dadka khaar asada araan dadka khaar niin sheega la kelimar dadka khaar adan la tan niin sheeg ay ku wid rufiyaanna ma marka rufiyaanna ma marka marka anna mima isku dirkaas usuna soonka mid ibiyaayo laakin muharramatu fi siyami wa ghayrihi waxyaabaha xilliga ada soomanta oo laakin ku baahnya migelay haati bilang leh haatiba inni ada afka ku ilaalida hadii ada fadaas
ajarkii abaalgudka ilaahay oo roodis adag ku latinti likin kaamila haddii aad falaas waxyaabahan isku ilaaliya. Saddex, mayba kumid ah alkadib beenga kumid ah, may kumid ah asariqa tuugnimo kumid ah, may kumid ah lacbul qamaari tan iyadii idanku badanna xilliga la soo manyo dadaba soonka markii uusa xaggalowba turub leh xaggadadaa jar marka nus lamaalo nus ley sagaalo nus ley hebel nus ley foore li saaraha ilaa sahoorti lik diro ama hiraabsiga lik diroba meelu quraan ku akhriisada lahay adakaar ku akhriisan lahay taraawih ku akhriisan lahay mayba soonka ama kusugee kiliya sahoorta kusugee maay maalintini dhiireen hamiinkini dhiireen gamaarki iyo awguulki iyo yaa nasiib iyo turubti iyo jarada iyo waxyaabahaas oo dhanba isku mid leh isku xukumo. Nabiga sallallahu calayhi wasallam may beray min xusni lislaami lmar'i qofka muslimka ah islaamnimadiis wanaag iyo maybaa ka jireen tarkuhu maalaa yacnihi waxyaabaha waqtigay baabi'iyow ini usa ku taba. Marka gamaar dheelow iyo jaro dheelow iyo turub dheelow iyo waxyaabahaas oo dhan waxyaabihii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam umadis fari ini usa ku taba haddii aad ku tabtona islaamnimada wanaag yeesaas ka jira haddii aad ku taba waytana marka islaamnimada dhaawacanta waa marka soonkana dhaawacanyo waa marka laakiin soonka ku buray maya ma ku burow haddii gamaar dheela soonka ma ku burow haddii lan ada ayta soonka ma ku burow haddii awal xaxada soonka ma ku burow haddii been ada sheegda soonka ma ku burow haddii dad xamata soonka ma ku burow haddii dad isku dirta soonka ma ku burow haddii gamaar ada dheelo jar ada dheelo turub ada dheelo soonka ma ku buray maya antaas dhanba soonka ma buriyayan waayo haddiiba soonka ma buriyan ma liinka diida ma liinkin diida lan muslim eeta waxyaabahaasna lan akhyaar ah oo muslim ee muslimnimadiis wanaagsan musuub yow marka marka lan muslim ee wanaagsano iimaan ee kaamil ah musuub yow maba lakin ku baahanya marka amalka antiyad ilaalsat amalka bure baaba ee nus qaame ya iimaankana bure baaba ee waana nus qaame wal iimaanu yaziidu wa yanqus iimaanka ziyaade waana nus qaame yaziidu bitaa wayanqusu bilmacsiya macsiya kumiday xuquuqul waalidiina kumid am waalidiinta adoo sooman oo meelkeen dirsadano ada kacaasido ay may ada khaacata ay ada waalanta ee uga waalanta dad araa jira hadallay meed dad og waalidiinta iyo tumeeno garaa eno ilko kuridegna la aragahay waana soomana keliya dahay cusub.